gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madobe oo ka jawaabaya fowdadii xildhibaanka ka tirsan golaha aqalka hoose ay ka sameeyeen kulankii 7-dii bishan xildhibaanada aqalka hoose ay ku ansixinayeen golaha wasiirada cusub ayaa guddi ku meel gaar u saaray inay ka soo talab bixiyaan waxa laga yeelayo xildhibaanadii buuqa ka abuuray kulanka baarlamaanka warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Sheekh Aadan Madobe ayaa lagu sheegay in xildhibaanada buuqa ka dhaliyay kulanka ay jabiyeen nidaamka baarlamaanka loogana go'aan qaadan doono natiijada ka soo baxda baaritaanka ay sameyn doonaan guddigan loo xil saaray nuqul ka mid ah warqadda ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Sheekh Aadan Madobe ayaa lagu yiri waxa gudoomiyaha golaha shacabka si waafaqsan qodobada 33-aad iyo 35-aad ee xeer hoosaadka golaha uu magacaabay guddiga ku meel gaarka ee baarlamaaniga ah ee magacoodu hoos uu ku qoran yahay oo u xil saaran ka gungaaridda xaqiiqada guud ee rabshadii dhacday 7-dii bisha 8-2022-ka xubnaha uu magacaabay Sheekh Aadan Madobe ayaa kala ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji iyo xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Shaqada ay qabanayaan guddigan waxaa lagu sheegay in ay tahay xog aruurinta iyo wareysiga xubnaha golaha shacabka ee xaadirka ku ahaa xarunta iyo qof kasta oo goobjoog ahaa kulanka maalintaasi fowdada xildhibaanada ay ka abuureen. Shaqada labaad waa diyaarinta warbixin dhammaystiran oo ku aadan natiijada ka soo baxda xog aruurinta iyo tala soo jeedinta guddiga, taasi oo guddigu ay ku soo celin doonaan gudoomiyaha golaha shacabka. Waxaa sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madobe warqadiisan uu ku faray xoghayaha guud ee golaha shacabka inuu fududeeyo wixii tasiilaad ay u baahan yihiin guddigan ku meel gaarka ah ee baaritaanka ku soo samaynaya rabshadii ka dhacday fadhigii baarlamaanka ee axaddii lagu ansixiyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madobe ayaa ku soo aadaya iyadoo kulankii 14-aad ee kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka rabshadii ka dhalatay ay isku gacan qaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo siyaasad ahaan iska soo horjeeday, waxaana arrinta salka ay ku haysay ansixinta golaha wasiirada oo tiro yar oo ka mid ah xildhibaanadu ay diidanayeen. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.